marka laga soo gudbo qaybta tayaynta iyo tababarada iyo horumarinta shaqaalaha, qorshayaasha xiga ee inoo yaala ka maamulahaan waxaa ka mid a inaynu dib u howlgelinno, aynu hagaajinno hadduu allaha awoodda sare leh uu ka raali noqdo xafiisyadii wakaaladda wararka Sona ay ku lahayd gobolada dalka 18 gobol ee Soomaaliya ku yaala. Wakiilo iyo xafiisyo ayay wakaaladdu ku lahayd. Hadhowaato ha dheeraato qorshaha maamulka Soona u degsan waxay tahay hadduu Ilaahay nafti inoogu simo inaan xafiisyadaasi dib u hagaajinno oo aan dib u howlgelino. Ujeedkana waa in la ballaariya adeega bulshada ay u hayso wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Soona. Waxaan run ahaantii u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, guud ahaan qaybahooda warbaahinta dowladda, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, sababtoo ah kaalin muhiima ayay ku leeyihiin adeega Soona ay bulshada u hayso. Qaar ku sugan daafaha caalamka wararka iyo barnaamijyada ayay dunida kasoo tabiyaan si ay wakaaladdu u faafiso. Qaar waxay ka howlgalaan magaalada Muqdisho, maalin kasta waxay u taagan yihiin inay u rafaadeen xogaha ay soo gudbiyaan wakaaladda ay daabacdo bulshada la gaarsiiyo, qaar gobolada dalka jooga. Marka dhammaan si isku duuban waan u mahadcelinaa madax qeybeedyada warbaahinta dowladda qeybahooda kala duwan, laftigooda aan dhihi karo in kaalin mugle ay ku leeyihiin horumarka warbaahineed ee xilligan socda. Warbaahinta dowladda guud ahaan xilliyadii ugu dambeeyey horumar ayay samaynaysay. Waxaan Alla subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu nagu guuleeyo yoolka aanu hiigsanayno oo ah inaanu horumarin ka samayno adeegyada muhiimka ah ee dhinaca warbaahinta aan u hayno bulshada Soomaaliyeed. Mar kale anagoo ku hadlaya magaca maamulka wakaaladda Soona, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.